ururka qaryadaada quruxsa u taagan horumarinta iyo waxtarka dadka danta yar ayaa wuxuu booyada biyaha gaadhsiiyey dadka danta yar ee degan xaafadda Kutuula Barwaaqo ee magaalada Buuhoodlo. Sidoo kalena ururka ayaa wuxuu booyada biyaha gaadhsiiyey dadkii laga soo barkiciyey magaalada Laascaanood oo degan xaafadda Tuulo Barwaaqo. Ururka qaryadaada quruxsa ayaa wuxuu ku baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay soo caawiyeen walaalahooda danta yar ee aan haysan wax biyo ay ku shubtiin. Fayskii labaad oo biyo dhaamin ah ka sameynaynaa laba goobood. Goobta aanu hadda joogno waa goobta kaamka Barwaaqo oo ay ku nool yihiin dad ka yimid Koonfur muddo badan oo 20 sano gaaraysan halkan ku noolaa. Dadkaas oo ay saameeyeen biyo yaraanta abaartu ay sababtay magaalada ka jirta, waxaan u shubaynaa booyadan qaadaysa 45 foosto. Insha Allah hadii Allah idmo madashan aad aragtaan ayayna biyihii kula wareegeen. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya gargaarida arrimaha abaaraha iyo biyo la'aanta in badan oo deegaanka Soomaalida gaar ahaan Buuhoodle hadda aad uga jirta, iyo dhammaan qurbajoogta bulshada qaybaheeda kala duwan ee muxsiniinta mar walba jecel in ay dadka masaakiinta ah ee dhibaatooyinku ay haystaan in ay soo caawiyaan. Halkan oo waxa weeye ay joogaan dad danyara oo runtii ay hayso xaalad biyo la'aan, taasoo aan ugu baaqayno waxa weeye dadka inay soo caawiyaan. Runtii waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan, dadkii danyarta biyo $5 iyo wax ka badan bay ku maraysaa halka foosto ee biyaha macaana, meelo dhaadheerna weli waa laga doonayaa, taasaa waxa weeye koosgaraysa inay qaali noqdaan. Marka dadka muxsiniinta ah ee waxhaya, anagu dadku maan waxu kala qaadnaa, waxaan leenahay wax la soo baxa oo soo caawiya dadkiina waxa weeye aan awoodi karin inay biyaha la baxaan. Nimanka dhalinyarta ee la baxay biyahana maanta qaybinayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haydu ku daro. Ururka qaryadaada quruxsa oo qaybinaya deeq biyo ah oo ay soo gaarsiiyeen kaam ka mid ah kaamka ku yaala magaalada Buuhoodle, biyahan sida la sheegay waxaa la baxay dad muxsiniina. Xaaladda lagu jiro Soomaaliya oo dhan waa xaalad abaar oo biilaana, biyuhuna waa asaaska nolosha ama waa shay koowaad aysan nolosha ka maarmin. Ururku wuxuu qaybiyey biyo badan oo kaamo kala duwan uu ka qaybiyey, haddana waan sii wadanaa. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna ka qayb qaadataan dadka uu muuqaalkani soo gaari doono, aad iska qayb qaadataan oo dadka abaartu hayso biyo la'aanta hayso aad kaga qayb qaadataan. Sidoo kale dadka deegaanka degan intaan qulbajoog loo qayla dhaamin, dadka deegaanka degan ee awoodo iyagu inay barkado biyo ugu jiraan, ee awoodo inay biyo soo iibsadaan, inay iska warhayaan oo dariskooda ka warhayaan oo ay dadka isu maafalaan baan farayaa. Ururkuna markasta waxa uu u taagan yahay inuu gacan qabto oo wax la yiraahdo uu garab galo dadka masaakiinta aan waxaysan adba maas joognaa kaamka Barwaaqo ee magaalada Buuhoodle xaafadda Sayidka. Waxaanu biyo ku qaybinay oo dad masaakiin u qaybinay annagoo ah ururka qaryadaada qurxiso oo inta badan ka shaqeeya baahiyaha arrimaha deegaanka oo aan 12 toon ahayn oo baahiyaha deegaanka oo dhan ah. Waad ogtihiin xaaladda deegaanku aad bay u adag tahay, dad masaakiin ah oo biyo la'aani hayso oo biyaha maanta kala jecleen qadhaadh iyo macaan bay ururku wuxuu ugu deeqay biyo ee qurbajoogta leh. Deegaanku baahi baa ka jirta biyood oo aan yarayn, baahida biyaha in dib loo eego, dad baa jira biyo haysta oo deegaanka jooga iyo dad aan biyo haysan, dad masaakiin ah jira oo biyaha aan helahayn. Marka dadkan masaakiinta aanu hadda la joogno kaamkan waxaa la dhahaa kaam Barwaaqo, waa magaalada gudaheeda ku yaalla, waxaa degan dadkii ka soo qaxay Koonfurta Soomaaliya oo ku dhowaa 30 sano magaalada Buuhoodle degan. Maxamed Aadan Cabdille, gudoomiyaha kaamkan baan nahay. Kaamku waxaa la yiraahdaa kaamka Barwaaqo baa la yiraahdaa. Dee ururka muxsiniinta dee waan ku mahadcelinaynaa biyihii noo keenay, waana soo gaareen, waa ka mahadsan yihiin 100% aad baan ugu ducaynaynaa, waxay la soo baxeen aad baan ugu ducaynaynaa. Maata badana caruur yaryar baa joogta biyaha qareerka cabaynin, dee dadkana tabartooda u jeedaan hooyga ay ku jiraan oo u jeedaan buushtaha yarba ku jiraan, dee hooy fiican ma haystaan, dee biyo cabuud fuusta ay ka iibsaan, fuusta waa $5 meel ahaan, dee $5 cabuud biyaha qareerka ciyaalka yar dee lama siin karo, dee way ku xanuunsadaan. Dee kulay ishiin baa idin macalin leh. Waxaan u baahanahay inaan la soo gaarsiiyo caawinaadna nala soo gaarsiiyo. Najee Maxamuud Salaa, telefishinka caalamiga CBA, magaalada Buuhoodle. Hadal.
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland